siyaasiga jaamac ismaaciil ciga jaamac shabeel oo hore u soo noqday gudoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga talada somaliland haye ee kulmiye oo maanta telefishinka bulsho kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu xukuumadda somaliland ugu baaqay inay joojiso dagaalka ganacsi ee ku qaaday ganacsada axmed cismaan geele oo dhowaan xukuumadda somaliland shirkadu leeyahay rusqada kala noqotay arrinta waxaan u arkaa arrin aan meesha qabanayn waxaan u arkaa dagaal ganacsi inay tahay oo axmed geele lagu qaaday warqadda waan akhriyaa anugu wadiwati social mediaha warqaddu wareegeysay warqaddu qaabkay u qoranta markaad akhrido waxaad garanaysaa inuu yahay dagaal baneena oon geedna loogu soo gaban oo axmed geele lagu qaaday marka dayl awoodda laysu adeegsadaana awooddu waa ammaano ummaddu ay leedahay markaad awoodda ugu adeegsato dana galacsi fi akhriba dembi haddii imanka cid kugu qaada dambiga aad weydo berriba way imanaysaa berritaba waa maalin dad maanta wiil cid kugu qabataa berriba waa maalin way iman doonta markaan waxaan arkaa markaa warqadda akhriyey markii wax mugdiga iga gelay ma jiro markiiba waxaan yidhi kani waa dagaal dhaqaale oo toosa oo axmed geele lagu qaaday aragtidu aniga waa taa xukuumadda waxaan ugu baaqayay inaan awoodda loo adeegsan shacabka ganacsanaya ninka weliba dalkiisa wax soo kordhiyey ee shaqaabuurka ka sameeyey ee maantana hawshan wada ay shaqaabuurun keeni lahayd shaqadan cusub ay keeni lahayd ee dadaalay inaan awoodda dowladnimo lagu suldaarin oon marba suldaaro loo dhigin oon marba la dibindaabiyey waa dadka axmed geele ugu baahan yahay dalku waa dadka samayn kara maalgelinta waa dadka horumarka samayn kara axmed geele waa ganacsadaha keliya ee ka qayb qaatay biyogelinta hargeysa ee hargeysa maalgeliyey ee lacagta ku bixiyey waa ganacsadaha keliya nin soo raaco labaadan ganacsadii ma jiro markaa ninka caykaasa ee wuxuu macaashay dib u gelinaya dadka ee danta guudsaa uga shaqaynaya in la dabandaabiyeeyo waxaan arkaa anugu arrin aad iyo aad iyo aad u khalda xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa inaa gardaamada ka deyso shaqadiisana loo fasaxo oo laga daayaha gardaamada dhinaca kale jaamac shabeel ayaa waxa uu ka hadlay xildhibaanadii dhowaan ka goostay isbahaysiga mucaaradka islamarkaana ku biiray xisbiga talada somaliland haye ee kulmiye waxaanu arrintaasi ku tilmaamay nasiib darawey isagoona sheegay in xildhibaanadaasi ay khiyaameen dadkii soo doortay sida uu hadalka u dhigay waxaan arkaa sagaalka xildhibaan nasiib darro iyo dad kuwa cadfuray shacabkii soo doortay waxaanu arkaa dad danaystay dad danaystay oo weliba badidoodu xisbigii loo diiday in laga sharaxo oo qaarkood lagu yihi waxbaba tiiday misaalna ma lihiin maanta waxay ugu tegeen aanu de waxaanu arkaa un danays nin danaysanaya oo tiisa gaarka ah uun ka fikiraya unta ummadeed iyo tu qarantoona aan u jeedin waayo qofku xisbigii uu iska sharaxay iyada oo durbaba aan laba dhaariba qofka ka cararay xisbigii dan baa u geysay deekan kale danaysi baa u geeyey markaa anu sagaalka xildhibaane meesha kasoo baxay danaystayaal baanu aqaana isbahaysigii sagaalkaasi maxaa u dhimi karaan bay kula tahay mucaaradku samaysteen dhowaan waxba u dhimi maayaan danaysta asalkiisuba cidna waxba dhimo danaysta sidiisaba cidna waxba dhimo danaystaha waxaa soo raaca qabyaalad in qabyaaladu soo carartay oo halkan u timi moojida qabyaaladu waxay markii hore ugu tegi waayeen haddii markii hore uf lagu yidhi waxaa maanta qabyaaladu ay macnaha ugu samaynaysa garan maayaan danaysi ahayn
كومار كذا نستيال إني واحد على واحد كلنيا يعذو حلمة ينتونة إني شفت وادنا نستي أحس بقالي تجين لحبك كرين مايا أحس بقالي تجين لحبك كرين مايا كي كي ما دين لحبك كرين مايا عبد الكريم شاوي تلفزيون كابول شو هرقيسا محاك دبي استعمال صمتهل سيادو هشيد إنترنت حواريس وسرايو محميل موقتا هنا تكو قوليسان كارتو أبال مرنو أي كميد يهين قري دول يهد يدك لأوقالي يسيدا موبايلو ماي فاي جيل أري دهب لعاق يو إنترنت بلاشا حتى بس يادوغا من نغوتو طبانكا كون إيه قوليستي استعمال أديقيا دا شركة دا سومتل سيدا كوهادال إنترنت يو إيه دهب كغشوبة إيه دهب حيديق هل إبر هل أفرقيس نسيب ونأكسن قون مال إسلام إيه فتوى مقبتا ويديمو ديني أه مدونيسا موبيل كاغا إناد كبرتو عشر ديني أه و اف صوماليا اسلام اي فتوى وحد كهليسا فتوى ديني اه تفسير حديث فقه سيرو رقن كسوبن دعوين سوقر فتوى اما اسلام اونا دير هل شن ابر